hay'adda samafalka ee Amud Foundation ayaa waxa deeq raashin ah oo muddo bilaa ku filan doontay gaarsiisay 200 oo qoys ku nool deegaanka Ashaado hoostimaada degmada Siboorama deegaankaasi hay'adda samafalka ee Amud Foundation deeq raashin ka ay gaarsiisay ayaa waxa ka mid ah deegaanada sida aadka u saameysay duufantii sagar ee ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal Professor Ahmed Abdi Ismaaciil oo ka mid ah masuuliyiinta ugu sareysa hay'adda samafalka ee Amud Foundation oo halkaas ka halay ayaa waxa faahfaahin dheeraad ah uu ka bixinaya deeq raashin waxay ka kooban tahay iyo halkay ka timiday waxa bishii tahay ee 8 bishii 2 kun 2018 waxa tuna deynta caashaado ka tirsan degmada Goorba oo waxa deegaanada ay ku dhufatay sayba iyo dhuba qadan aanu ka xoolihii iyo qadib kale ay ku gaadheen halkan waxay la joogaa qoyska deegaanka oo maanta halkan ku qaabilay 200 qoys ka tirsan waxa ma ka qaban sidii jiris tahay iyo socod kuna filan doona qoys walba muddo bilaha ilaa ugu cadba sidoo kale wax garadka iyo odayaasha kala duwan ee ku nool deegaanka Ashaado hoostimaada degmada Siboorama ayaa yegna dhankooda wax si weyn ay uga mahadnaqeen deeq raashinka ay soo gaarsiisay hay'adda samafalka Amud Foundation oo ku tilmaameen inay tahay hay'ad umadeeda u damqata ayna ahayn markii ugu horeysay deeq noocan oo kale ay dadka deegaankaasi ay soo gaarsiiso waxaan ugu mahadnaqeynaa inay si fiican noogu dhigeen oo labaad uga gudoonay gacantayadana ku jirto anagu mahadnaqaynaa wana soo dhaweynaynaa maanta halkan waxaan ku qaabilay raashin dhan 200 oo qoys waxaa mahadda iskale Amud Foundation iyo ciddii soo dhiibtay anaga Ashaado meesha Ashaado dhibaatooyinkii soo gaaray ee duufaanta ee beerihii beerihii baabisay iyo xoolihiiba la qalaysay waxaan mahadnaqaynaa Amud Foundation 200 qoys raashinkood iyay halkan nagu qabarsiileen waan ka gudoonay annaguna gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhaweynay si kastaba arintu ahaatee hay'adda samafalka ee Amud Foundation maaha markii ugu horeysay ee deeq raashin ah noocan oo kale ay qaybiso balse waxa xusid mudan inay ahayd hay'addii ugu horeysay ee ka soo jawaabta baaqi ahaa in gurmad loo fidiyo dadkii ay saameynta xoogay ku yeelatay duufaanada sagar ee ku dhufatay deegaanada kala duwan ka koobantay gobolkaasi Awdal taasi oo hay'adda samafalka ee Amud Foundation in ka badan 3,000 oo qoys ay gaarsiisay dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay duufaanadaasi hay'adda samafalka ee Amud Foundation ayaa waxay noqonaysaa ilaa iyo hadda hay'adda sida gaarka isaga xilqaamtay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay dadka tabaaleysa ee deeqo kala duwan oo raashina ay gaarsiiso Maxamed Xasan Ismaaciil Bare Telefishanka Aerial magaalada Buurama.